فردي ساكا هدبانا غلاها وكيلة سومالي لانو شركو دومي غدوبيا غلا وكيلة باشا محمد فارا و هاساكا هدبانا سيلوكي و هير كاتامرتا و هانو غورين هاكاسكا هادلي غدوبيا غلا وكيلة سومالي لان باشا محمد فارا هدبانا سيحيي و هالو غصري يعني ugu dambeey waxa uu gudoomiyuhu golahaasi u soo jeediyay in xeer kare ay soo akhristaan isla markaasina ka soo baaraan deegaan Umar Cali Ducale Umar Shabash Televisionka bulsho magaalada Hargeysa Hadal hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishi oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargeys ama xidig 2 eber 2 tayo waa telesom